Solo ela. Solo ela. Hada iċvita, solo ela. Oj, no xer grej, xer ta' kubova. Warda għadda dej mu kamma xer grej, so għara għadha. Anu bu sbaħi so dej maħni hinn ma' fehmin ba. Maħni hinn. Ma' fehmin. Ida għadda fuqi, kubbeti. Solo ela. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina solo wa tan wa qodob mihima wa meshay Allah. المشاهد كي وين أيوة على أرق بس هو قلي ويا أرق كوفرة شامة عظم له حبيب وعظم يانو لهين عظم يانو لهين عبد الرحمن إبراهيم موسى ورسوله وادع عبد الرشيد علي فارح ورسوله وادع محمد إبراهيم كوفرة شامة معانو وضن معانو معاني ودلك معاني يعني قرني ورسوله وادع أنتي ناس شايفتك وقفتك leeg tan hal la dhaafina idaada idaada qofkii daawado leeg tan hal la dhaaf ee taabacsan oo ku salaamaya aqoonyahankii weynaa garyaqaankii lawyer kana ahaa garyaqaan Mustafa Tuur Caws malaayibtu waa ku salaantay inaad heer waayo arag warsoo dhawaad hoode axmed inoo sheer garay intaa wararkaynii bilaabay cali aadan cabdi habeen habeen baan dadka magacaabistooda ku macsuumaasi leskama dhigo iyo dadka leskama kabeeyo gubanimo ma aha moogta ee walaalayaal codka gareed warka suuda hadda si deeniya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhammaantii wa salaamantiin soo dhawaada walaalayaal waa gareedkii idin kala soo hadlaya halkii si yaray habeenadan in aan de qolkayga yar ka soo galo oo aan walaal wixii jiray idin la wadaago xalay ilaa maanta ilaa caawa waan ku khasbanay waayo odayii baa inagu galgalanaya fashilmay oo meeraysanayo gobollada bari qandaraasku gobollada bari u sideynay haddaan idin sii deynaya walaalayaal idaacaddu intii ay unkodaysay ee hore ee aanay safarada gelin waxaan laba af ilaa toban ilaa lix fiidiyo oo aan duubay oo hore waxaan idinku sheegay muuse inuu beryaha u dambaysa markay doorashada laba bilood ilaa laba bilood iyo badh ilaa saddex bilood markay ka harsan tahay inuu odhan doono dagaal baan qaadaya ilaahu wuxuu kaga sarreeya dib baa u raaci kartaan fiidiyowyadeedi waa baadi dooni kartaan meel kasta waa laga helaya waan idiin sheega waaya odaygii bari buu tii bari way arkaysan wuxuu ku hadlayo isagii odaygii nuux waxtaani oo kule insha allah guul baanu keenayna insha allah kii shalay jebiyey ee ka soo cararay ayaa maanta idinkula guul baan soo wadaa waaya bari buu tegay odayg hadda maxaa safarkan keenay maxaa xilligan ku soo beegay xaguu u socdaa galbeed muxuu u wadi bari se muxuu la tegay waa inaad wax fahantid maogta odayga qodobka koowaad ee safarkan ku kalifay waxa weeye doorashadii oo dhakada ka soo fuushay kadibna waa inuu qandaraaskii sagxadda u yaalay ee ahaa horaan idinku yidhi odaygani doorashadii waan ogolahay buu odhanayaa bannaankaan soo dhigayaa buu odhanayaa dabeedna jin dagaagay habar jeclaa baa la sii deynayaa marka doorashada ay ka hadhaan laba bilood ilaa laba bilood iyo badh ilaa saddex bilood toban fiidiyo oo horaan idinku sheegay bal anigu ma isagaana maya waan la socdaa anigu qoonkan weyn akhriyay waaya idinkamay caqli badniya laba boqol oo nin oo iga caqli badan baa maalin walba intaa wado iga aqoon badan oo cilmi leh oo dee yaabu yaab dhalay dulqaad baa igula joogta waaya odayga maxaa cadibay hadda qandaraaskii dagaalka ayuu bari u qaaday waaya warsoo dhawow cabdiqaadir oda waayo inoo sheer garaya dhammaantii inoo isgaarsiiya oday muuse maadaama doorashadii dhakada ka soo fuushay xilligaan idinkula ballamayna la maraayo laba bilood iyo badh ilaa saddex bilood markay doorashada ka harsan tahay baan saddex bilood ka hor idiin sii sheegay inuu muuse dagaal bilaabi doono dagaalkaasina maaha mid uu diyaarsan yahay maaha mid uu kuba tala miduu dee uga socdo inuu dhul xoreeyo waa mid uu kaga cararayo lemberkow doorashada lemberkow boqolkiiba kun jeer wuxuu ka cararayaa doorashada waynad wax fahanto waaya hore waxaan idinku sheegay inuu waxbar jeclo dhex tegi doono inuu unkodi doono xiroonada qaranka waladibaaya qaranimada somalilan
abababa wax noocaas soo dhowo barwaaqo hadhaay waa ku salaamaya mujaahidiin wey mar dhowey baan isla halluuqa ka salaanoo haddana wey waa ku ilaa wey wale geesiyad beatay anigu waa kula socdaa wasalaamun tahay barwaaqo waaya maxaabiistii muu soo hadal qaadin qaranku jabiyey ma soo hadal qaadin seenaddu ka soo cararay ma soo hadal qaadin waxaa ma hadalhay waxaa soo dhowo nuur arka wadaagu waa ku salaamay mujaahid waxaa cadaaba sheegaya waaya waxaan idiin sheegayaa ninkaa safarkiisaas waa laba arrimood kow cabdiraxmaan sahalo waa ku salaamay mujaahid waa laba arrimood mahadsanid inaada barwaaqo mahadsanid war inoo sheeganay waa laba arrimood kow colaad buu halka oo ka walaaqayaa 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 si ama nimanka huwanta loo yaqaano weerar looga helo ama uu habar jeclo emotionalkeeda u kiciyo dabeedna ugu dagaal galo boqolkiiba sideetanna kun jeer waxaan idin ku yihi muuse iyo xabadu waxay ku xisaabtamayaan reer habar jeclo la yidhaahdo oo ciidan qarana kama dambaysta oo iyaga hor yaacaya oo onkodaya oo leefleefaya oo jaas iskaga jira oo madaxweynaha alla balaayo balaayaa dhashay alla halaag baad soo tahay alla soo balaayaato cirshigaa lagaa soo tuuray oo xisaabiyo war qarankii nooga waraniyo war dalkaanu kuu dhiibnayo war ciidankiiyo war maxaabiistiiyo war waddankii waxaa male waa dad bislaaday dhintay maskax ahaan u dilan maskaxda dhiig kaga furan yahay laba arrimood habar jeero meel aaya xun aaya xun aaya xun bay kusii dhacaysaa maalinba maalinta ka dambaysa bal ila eega waaya habar jeero markaad aragtaba laba godobood bay dhex taagantahay waxaad sumaysaa war miyaanay ummad ahayn war miyaanay sandaradal ahayn war miyaanay boqorhal ahayn war miyaanay hogaamiyan ahayn war miyaanay ummad si qiyama u fikirta aanay lahayn labada godobood waa laba reero waaweyn ay inan iyo abtigii yihiin bartamahooda yaaliin dhinac walba iska soo galaan wax waliba isugu jiraan ilaa biyuhu isugu jiraan haddaad arag u fiirsato had iyo goor labada beelood labada beelood waxa weeye waa beesha dhulbahantiiyo beesha garxajis bal idinku u fiirsada habar jeelo 24 godob dadban bay ku jirtaa dhaqaaqay sidaa u dhaqaaqaan waa godob waayo si bilaa godob uma dhaqaaqayaan si godobaysan bay u dhaqaaqayaan warqaday soo qoraan waa mid godobaysan waad u fiirsanaysaa waaya habar jeclo deriskeeda saxda ahina waa labadaa reer bedelkeeda ayay u niikinayaan reer galbeed guntii yaallo oo gobaho muuse biixi ka dhashayo aan ceel iyo carshin iyo daaqsin midna aanay wadaagino shaqaba isku lahayno jacayl baa iskaga dhacay loof oo aan cidinla qabin dhowr jeer baan idhi war ka waantoobay dabdarooyinka noocaas waade dadkaa deriskiina ilaahay idin baday ordoos waan la dhaqmo war sheergaray idkiina la joogta leegtana haka ilowna bal idaacadda leegta waa ka ilowdaani waaya intaa halkaasaan dhigayo habar jeclo waxaan leh walaalayaal godoobaha labada reere dhinacyada idinka xiga cididan iyo waxan iyo waxaan aa ku jirtaan iyo dhasdhastan anigu dhasdhastiinna xitaa faraha badan le godoobbaa iga muuqata iyo edabdarro ayaa iga muuqata meeshaa istaagteen godoobbaa ka muuqata maxaa idiin dideynaa si bila aadanimo loo xora u socotaan taa halkaasaan kaga tegay waxaan leeyahay habar jeclo wallaahi ceel baa kusii dhacaysaan waa mana mahadin doontaan meeshaa kusii dhacaysaan marba marka ka dambaysa sababtoo ah habar jeclo gacanta waxaad moodaa inaan taladeedu gacanta ugu jirin sanadna iminka waa sheegay taladeedu waxaad moodaa inay baa nuuc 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 taani iyo muuse biixi gacanta ugu jirto ayaad moodaa bal idinku ila eega markay arkaan bay waalanayaan miyir doorsamayaan maryahaba dhigayaan dharararararaq dig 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 war maxaa dadka daciifka ahe dhintae jaahilada idinka dhigay miyaydaan garanayn la xisaabtamo wixii waddanka dhibaato laga geystay wixii dadkiinii loo geystay waxaan culaadahan laydin dul keenay waxaan maxaabiistii raggiinii lagu dul niikinayo war miyaa garan weydeen isweydiiya maxay tahay maskaxda dhiig idin kaga furaya markaa ay idin yimaadaan nuuc taani iyo ay idin yimaadaan muuse biixi ama yar doorsamaysaan ee iskuba yaacaysaan waa nuucma gobolnimadii caynaba ma hadal haysaan mashaariicdii laasaanood ka socotay dib loo soo celiyey ma hadal haysaan maxaabiistii ma hadal haysaan
إلى يسديد سركان إيه رجع هو جامين أيام أيام كوير هذا لا سعانه نين أصو هذا القديم مشو وامير دارس إيه وعي إيه وحد دي شيء إيه هبرت على وحنا لا هي ماشى كوسي ساعتان وينود تشوي دونا ماشى كوسي ساعتان وينود تشوي دونا هذا هو موسى إنجليه موسى ينوح تاني ماشى على بعض مود بيوتين كو موسى بيجي وحكى على ريا دورش موسى بيحي وحكى على ريا دورش دورش سو وجا عرارو وينو هبرت على بابله تقال شجع قرن للدفاع يا شجع كوكسو على ريا دو للدفاع يا إذا كوكسو أرضي ريا دو للدفاع يا تبعنا ودورش هذا كقول أنت وحكود ده ليا إنه دقال إسكفران وإسكقرحو سقرا دورش هذا ديار بينونا هاي دورش هذا ولا جريه والله مر هدي مر لكل دي مر كل لكل دين مايو حتى نقول في غرنك ولا دفاعية غرنك حدود بالا صوح ليا هذا حدود كويدين ليا ولا صوح ليا غير كده هبة دي جندي ما هو قصة ماينا يا صوكي قصة عرارة أرون تيسو شيء أنا هذا اللي قبور كم من مدرب أرون تيسو شيء حدود كو كو شيء يجي حدود كو كو شيء يجي غير كده هبة دي جندي هشيس يو وانا جي إداب منا وما حيو isago tokarax jooga weyn qaran u dhiibnay isagoo basbasley u ogisay suuteeg maantu kuleeyo doorashadii laba bilood ka hadhay ayuu kuleeyo qaran baan ku difaacaya qaran baan difaacaya qaranki ade tagal bari ma garanaysi dadka barina ma garanaysi een wakaadul baantii sagii soo hadlay ilaa hadii ninka habari uu isu wadanka yimaado dagaalka iyo xaaladu weyn ugu adkaan doonta inuu baasto yahay baa la arkay عيد كستا وحيلة دي انتو يسوي توقع انو ويران نيسا فلي ويلو او قادينا حتى يسال كان او قلي او ييريني او آنو دقال قرانين او احكيري بقى هين او قف ميتي ايهين او هيري بيهين وايه انتا هالكا سانك بيتغي موسى لابد قدوب ايو سعودان ساق ايان نحطاني كو هيركا او قبضان ايكو حساب طوما يراني ايدان هانو استعمال انسان هوري دين كوشي ايكو واها برجع دنانيق او فيرسو هوريا استا او فيرسو رمان في الكودة سلاويك ee waxay ugu sheekeynayaan ee galbeedna waxay kaga sheekeynayaan ee walina sheer galay inta marka aadayto waxa ku soo baxaysa habar jeero inay ku qanacsan tahay inay noqoto rooga suuliga horyaalay la dul maraayo kaba la dul dhigo in calaashan xaafadu dul marto isticmaasho muddo kordhinteed iyadoo halka ka diyaarsato iyaga sidan ugu shaqeysato dadban ay ciidan noqdaan laba musabihi madaba doorashada kala ka soo fuushay wuxuu rabaa inuu deegaanada habartan iyo deegaanada bulbahanta u dhaxeeyo dhimeentooda dagaalka furmo dagaal iska furan oo aan soo oodmay kadibna ay kursiga isku ruuxaan isaga iyo nuuxtaani waye en taasi waa halka habar jeero ma aha nin tignika u wada ma aha nin rag u wada ma aha nin seenad u wada waa nin keligii madax mudhuhre waa nin wixii cashuur qaran kara ilaaha baabuur siistay iyo inama yar yar oo daba yaaca iyo inta laaluushka ahay dadka masaakiinta lagu soo gurgurayo ee ma aha mid habar jeero qashar u wada waa mid u wada inuu dhiiggooda ku khamaaro iyana ay hor yaacaan oo mihir doorsamaan markuu yimaado alle madaxweyne wada daciifo qalbigooda ogaan qalbigooda qalbigooda ayaa la ogaan walina faafiya way qodobka labaad wuxuu doonayaa inuu deegaanada habar jeero hanjabaad iyo bakh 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 ka wado dabeedna huw inta halkaa nimanka loo yaqaanyo dhulbahantaha iyo daaroodka iyo waxaa halkaa joogaa inta ilaahan wadeeninku ina soo gelin dabeedna weerarkan koonsani habar jeero soo galo ilaa waa niman guriga looga hanjabayo oo bakh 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 afar iyo labaatanka saac ay socotee bal adigu adigoo guriga igu xiga degano maalin walba igu leh caawin ku soo weeraraya oo dagaalkaagu aanu mar istaagin halkaa ka soo doobayso ma intaad soo gelaysaan ku sugaa warbarihii sheegay habar jeero ma intaad isug imanka haddii caawa dhulbahanta deegaanada habar jeero iyo daaroodkaasi soo galaan sow ma ogadin adab darrada oo dhan in muuse bixiyo habar jeero yeelanayso adeer gacani gurigiini baa laga hanjabaya adab darra laga shubaya deris ma ixtiraamaysaan dhinacnaba ma eegaysaan dantiina ma eegaysaan nimaan idiin furayn baa idiin raraaya oo waanu idiin jeednaa indhahaanu idin ku hayna adeer gabiiraybuu ka yimo gobolnimo la rabo caynabana laamiguu maraya waad aragtay siduu u egyahay darxumada foolxumada madowga ka muuqda wax alla wuxuu idiin hayaabaan jirin seenad idiin ma wado rag idiin ma wado hub idiin ma wado rasaas idiin ma wado uu idiin yahay xitaa ku dagaal gal bal haba idinku dagaal galee
محو إيدين ودا إيشك ميس ويدسي ورهبش على مين سلاديين لهي ورهبش على مين يقال لهي ورهبش على مين الأغلى لهي ورهبش على قرمي سيدان ودمات حداد ما أنت جيجا الصومالي دكتور هيركا أوجو آياهم لين عكستات كيف كرتوا حداد إلا فريستو وعاد مسكح لي وري وتشسو هيركا أوجو مستقبل كم جيجا الصومالي دوها ورشة وري جدوبة هالرياضية جدوب جرح تشيس في الرياضية ومد البهنتي الرياضية وإلى هاي واحد قصر هي أو حكوك أنا أسير إني حافظ سجسين ليكيان معنو ما هنا بلو أنت قلت يا حبر ولا سكما عليو إدين كبلغون كان إلى أجو إندها أم قايا وعي أنت هل قاسين كنت ليا موسى ودور شكا على دور شادي بقى وحكا على لبا بلو دو حنجرين إن يدعى سابو أبيه إن لجه لي أبو أبيه سيدا درادين واينو تقال دياريا كدح دياريا هبرش إلى دحلي وينو هبرش إلى إذا هانو استعمالا بابي إيا بابي إيا أو كو حسابتما وايه ويهوريا أيان وابر غالي ويبو أقولي محو كنديدة يا هم بس عراين شو رسينا يا وايه إن انت هل قاسان دقا يا موسى ودور شكا عالر قضب لباد ويحو كده داري إنو قدبت هل كا كترتا إيا بخبخضة إيا هنشبادة إيا ولا دفاعية إيا قرنكا ما انت إيدا ما بقولك إيدا ما طبان طبانوها لقا صغري قوتوينك إيدا كسومالين لبا قضب بلقوشي كي سيدا وركي بسو قاري وحكو يري واحد يلدد عدوة أو إنا لاتشوغة أو إنا بصاصية أو علوشو الأشاق يستيالة والله بانا بين دي شي وانا عاكي دون ترى وركا سيدي بسو قاري دونا قضب كلي واحد دورة شاء موسى هذا الغالي مركو عيدا مدى اللي شيري يبلا كمارا داهاي قانيك يعني عيدا مدى يقول راحتي قضب كلي واحد يلاتي عيدا مدى اللوغة يري لقو توينك وراك هوقو حلا عناك باه عيدا كلانا نبو حيانا يبا سوا كبغا يانا نقو دلو قضب كلي وحي كلي وحا الله وحي دلكو ساند إيا عيدا لقو قلابين لها إساقا قادي تيستا إنا واكم وطا إنتا أو وطا سيديت المليون أو دولار ويكا بدن تالبولي انت يساق الدراسة وطا قرش كان حداد رياستو قالي دهان سانة دهان رقا وقرش كان بحيو حداد عيقتو وحلقولي عيدا كالسومال لان لباطن كالسانة صوص عدا وانتي سانة دي عيدا لوغو دم يستير لها اج وغفان ميل بوصان عدو كو حساب تما يتابل دل كده واها برچالو اوثلي يأتكو دقال قشيد يغا يبسانيا يغا كنسانيا يغا ينمو صوبرايا يغا كوهريا كما بدي ترى كل ما حساب تميان لا ميجو دبل إيج مقالوا ينكو دبل إيج رفعت كهايست إيج بلكو دي سداو إيج بلكو كي من السداو إيج هذا يقول هاي بيا بعلم اللي هو قاضي وعندك الله بدر بالوضوع أنا بدي ميل كاي طالب كل هذا لي فتح وين وين بيا مع النقطة ورمنك الله بالوضوع هذا بيا كو قاضي وأخوك بيا كو قاضي منك تدور سنة شو كمان أنت بيا كو قاضي وعي انت هالك سنك متلي قضب كالنهاية دا الميشة وصوك لي وحوية موسي تو إيقر ديجيس دورشو مصعودو يعني لين خلدي ورنين كاني دورشو مصعودو بلاي واتي لغا قادا محلو صعودا تنسيو إذن كود دقال قلو إذن كود شاقيشتو لدورشا دي وانو قلح تبهدنا إذن كود دورشا دي كود فوقن بو دقال هدية دقال كان وحو كبارا يا بقول كي بس ديتن دقال كان المهنتية حبرش على ونحية أيو كبارا يا عدة كوباد يلا مو حساب تمايو عيدا كالصحراء وقرن وبيشا حبرش على إلى أهي أمريكي وعي انت هل كاسان كبيت لي يوحن لي موسى وارش سوشي القرية بحر وبحر رفا فيه وبالله بتاكي لو إذا عاد إذا عاد دي بغنو يستعلى نينتو دي ميل دي قنو وارك تانو حالدو ويسوكرتي وعي habash arwa halay mahabisti mahadal haysan saraakiishii mahadal haysan sanadii laga soo horday mahadal haysan digankii laga yimi mahadal haysan ninkii isagoo tukarad jooga qaranka ku wareejisay ciidan iyo sanad iyo kala bar wadankii ka soo horday maanta dawladda kale ka dhisan tahay ayaa muuse biya balaxari muuse albaas mi milooxan kee wasu guqday kee biya guqday laba bilood baa waxaanay waana laga helayaa doorashadaas haday dhacdo igu wallahi waa laga helayaa هل كاس وكبحيا سوى فتحهم هذي كله دلكم ولقوك على دليل يا عدو ولا يبكوا حسابه خير كستوها ورنينا نلو مرشين ولقوك على دليل يا سمال الصحراء نغنصة هذا يرجع لي تذكر دور الشيء ده مغراضي دي اللي سكوري كي يبل بتشوف أيضا بدرها تاني يوم ما بره يركض يحدون تقال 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 دق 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 هذا
qaran bay nuu dhiibnay dhigaha ka raran habar shaleem xaw gala xisaabtan way taawan ya aysa inta hor dhasaq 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 bas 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 wada jin dagaagay iyo nooc aan isu bedeshayn madow xaawl oran wana la xisaabtan ala xisaabtan soo dhawayn iyo dabdarrarayn nala xisaabtan maxaa waran wada wariya war maxaa waran wada nala xisaabtan maxaa waran wada waxa la wixii mashaariic la saxanood laga soo celiyay mid kumaad hakin caynaba maxaa waran wada gabiil iyo degmadaad iyo hoon nabadweynana gobol baad la rabtaa kaayagii soolo dhan laga hayeen biitayo ma wadi biidu idiin soo magacaabay sanad ka hor baa golaha wakiiladu hor dhigay golaha wakiilada isbahay isugu sanad ka hor bay hor dhigeen uu diiday way waxaan leeyahay muuse biixi waa doorasho ka carar doorasho uu socdaa waa habeenkii xalay tegay iga diiwaangeliya laba reerka uu doonayo inuu ku dagaalgala waa habar jaro uu ciidanka u arko saddex wuxuu rabaa inuu hanjabaad waddankaa ka wado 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 marba dhinaca loo yaaco dabeedna nimanka daaroode dhulkoodaa jooga ilaa taakadaa buqrakeen iyo soaag fadhiistay mooye inta kale yagaa leh yaa ku haysta ee odhanaya ma laha inay isidhaahdaan waar waa tan dhakada laydinka soo fuulay dabeedna ayagu weerarso cabdicasiis cismaan axmed oo waa ku salaam inaan ku ilaaway baad u haysataa laakiin waan ku dareensana ujeedadaad u maqan tahayna waan garanayaa waaya inay dabeedna iyagu marka hanjabaad ee arkaan de in lagu soo maqan yahay habar jeclo weerar lagu habsadayba habar jeclo waxaan leeyahay hanjabaadaha idinka dul socdaa colaad bay idiin diyaar garaynayaa ee gurigiina ka socda ee nimaan idiin furayni idinka dul qubaayo nacasnimayaana idin qaadinay seenada iyo gaadhigii iyo qoriguba wax idiin diyaarsanaadaan haday doonaan dagaalla idinku soo jahaysano war ma haysaan waayo ninka deriskaaga ee ninkan kaa dul hanjabayaa u hanjabayo sow ma ogid inuu is-odhanayo wardayntaan lagu soo gelin daadeer gacliyo wax iska celi sow ma ogid bakh bakh bakha soo dhawaaw muuse balaayo balaayo dhashay allamaya ayris ayris dhahay oo haddaba yaacaysaan halkaa odhan wanaga xisaabta waddankan ku dhimiyala waddanka idinkaa u dhiibay dalkii dhammaabu ciidankii iyo saanadii iyo xuduudkii iyo warladiiba kasoo ordo qaawin yaho markaasaa hore yaacaysaan bal inaa dhimateen oo nolosha ku dhimateen war ma reerkaasaan ciidan ahayn warma reerkaasaan ciidan ahayn ilaahay baan idinku dheershay oo aan maskaxda dhihi kaga furman waaya intaa halkaasaan kaga tegaya waxaan leeyahay oday muuse doorasho uma socdo beel weyn tegin xajiis waxaan leeyahay saanad waxaa haysataan soo dhaweysta oo laba meeloodba hubka ku dhaweysta halkaa iyaga iyo habar jeclo sanaag iyo eeriyada iyo bari wixii yaalo waxaan leeyahay saanada dhaweysta oo erladaa ku dhaweysta waa intoo weerar ba idinku habsadaay waxbaan maqlaya ay soo gaargaarayay laakiin dagaalaa idinku bilowdaan yaanu jirin qodob labaad garxajas waxaan leeyahay soo dhaweysta oo hargeysa ku soo dhaweysta anigu idadarooyin baan ogahay aydaan ogeyni war wallaahi billaahi tollaahi baanu meel u socon ee barciduu ka dheeriyahay ka boodiyay ilmadar hidal diyaargaroob diyaar garoobo nacasnimayaana idin qaaday waaya odaygani doorasho uma socdo reer habar jeclo la yidhahdaa isaga diyaarsan uu rabaa inuu ku dagaal galo weli leefaaya aan raggoodii hadal hayn saanadii hadal haynin dhulka lasoo dul fadhiistay hadal haynin buudharka inta loosoo dul fadhiistay hadal haynin laamigooda digaan digaha noqday gelgelinta noqday hadal haynin waxaaba shaqo kulahayn gobolnimo raadinaynin iskaba qaawan iskaba soo midmidow waxaan idin leeyahay isaaqa barina diyaar garooba maan leeyo bari sii eega hargeysana waxaan leeyahay bal qolada garxajiis warbal nafiya maal warbal diyaar garooba diyaar garooba war ma haysaan intaa halkaasaan kaga tegaya qodob kale qodobka kalean idin sidaa waxa weeye oo isla ku weeya waxa weeye habar jeclo muuse biixi kama yarbaxdo toban oday oo weydiiyey waddanku dhibaatada ka geystay oo habar jeclaa haddii la helo reerkaasi inuunbu waanwaan leeyahay inuunbu caqli ahaan shaqaynaya hadday sidaa ku liqaanayo hor yaacayaan ilaahay wuxuu igu ogayay reerkaasi badbaadin buu rabaa ama ilaahay kuunkiisa qiyaamibaa kusoo horreeyo waa la xaraynaya sow ma ogid dagaal aanad adigu wadin oo kaa go'nayn waa lagu jabaa
لكن marka laga dhixun kudo ee nin galbeed ka yimi ka dhixun kudayo ee uu kan cadawka cadawkaaga dhigaya dhinacaaga ee uu bas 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 marba dhinac u ordayo weerar run baa la isku ka duu qabsanaya marka iyo dabadna marka isku dhugudo adigii baa lagu xasuuqayaa dabadna meel aad u socotiba garanayo sida cagahuun baa ku ballaadhamay ilaa ma diyaar garoobi nin qiiqa yaaska ka soo galay kaa dul hanjabay waa la xoreynaya waa la difaacaya qaran baa wariyaa maxaa warowday qaranka adigu waa difaacaya kaad ka soo carartay miyaan u hayn kaad adoo qaawin ogisa soo taagtay miyaan u hayn kaad kibirtee waalatay miyaan u hayn kaad wariyaa shalay markii buu dharkay maalintii lixaad dagaal ka socday waxa wallaahi wabillaahi watullaahi wuxuu yidhi hal askari looma dili karo hal askari oo goog joogay looma dili karo uma gudma karteen buu hal qof oo habar jecle weydiiyo reer saraareeda miyaa haysan maanta miyaa haysan hal qof oo reer saraareeda oo weydiiyo yidhi maxaad uga jeeday maalintaa tiriyaan buu markiin loo gudma ee dadkii shacabka ahaa ee aan hubaysideen lagu habsaday cidis weydiisay miyaa haysaan oo damiir kaabali no qalbi ahaan bay u dhinteen ood maskaxdaa dhiigka ku furayo jibsi ahaan bay u gubteen oo u madoobaadeen waa reerka noocaasi ka suurowdo ma reerkaasaa ileedii muuse kuma dagaal geli karo intuu ku dagaal galo ayuu saxaraa jirsiinaya waana ogaan doontaa dalbaa la difaacaya cadowga qaar baa ina basaasaya leewa cadowga ka waran doorashada iyo kanka yabaynu dambaysiinaa marba waa lagu dulxoqaya doorashada marba kabta la gelinaya doorashada de waynanu dib u dhignaaba maya waa inay dhacdaa maya la kordhin maayo mar haddii mar la kordhiyey eeg noocani markay dhacdo waxaa imanaysaa in la yidhahdo in dagaal iskaga bilaabma beesha habar jeclo la yidhahdo horta habar jeclo balindhaha ku haya geyiga soomaaliya haddaad eegto maanta haddaad si wacan u fikirto aada inuun miya qabto reerka ugu ahayaa xun geyiga soomaaliyeed maanta waa habar jeclo fartay qaadaanba waa gudan ereygay ku hadlayaan waa gudan waa dad cid aan garanaynin dabada u ruxaya oo galbeed guntii ka timi oo aan biitaayo ku kordhinayn oo daayeer ba u aragta ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa dadkii u niikinayaan daayeer bay u arkaan ama dugaag iyana waa kuwa hor yaacya waxaynu leenahay khayr bay noqon qoladaas huwanta iyo dadkaana waxaan leenahay waryaaleh bal nabadda ilaaliya intaa ilaalin kartaa nabadda ilaaliya intaa ilaalin kartaa habar jeclana waxaan leenahay haddaad guryihiina soo dhaafin weydaan muuse daacuun oo saanadii iyo ciidankii iyo raggiiba ka soo caaray waynu eegaynaa bal maalma dhula wuxuu yidhi duugga balaandhowrni duugga balaandhowrni bal waxaynu eegaynaa muddo dhow iyo halkaa isla dhigtaan idinka iyo muuse haddaad tashan weydaan cuqaashiinu fadhiga ka kici weydo sulaadiintiinu fadhiga ka kici weydo aad hereydaa ummadda u muuqata ahaataan wariyaa niman wasiira lagu sheegay oo lagu shaqaysto oo jilcayo madmadowo marba meel isa sii tuba oo isla yagii uu salaamayo saf ku jira oo lagu sheegayo dad meesha tubaan hadda waa isla yagii ayaa lagu soo dhexdeenaya xitaa wasiirada iyo wasiciid suliima arkiisiina yidhi codka halkan yaalla waxa ugu badnaanaya mucaaradka waana wasiir qof habar jecla ah oo maamulka ka tirsanoo sidaa u hadli karaa ma jiro waayo maskax ahaan baa loo dilay waa dhinteen maskax ahaan bay u dhinteen iyagoo nool bay dhinteen odayaalintay soo ururiyaan ba ilaahay xidoogay ku yidhahda madaxweyne inaa ammaantaan mooyi kelmad ha weydiinina kelmad ma weydiin kartaane ammaanoo qura wuu cadhoonayaa odhan maayaan osimaanan waxu weydiini odhan maayo miyaana wadahi kala xisaabtamay osimaanan waxu weydiini waayo wuxuu yidhi nabadna waad sheegaysaa hub qaatana waada inaad argacani cawil maxamed faarax kargoos waxaan u leeyahay hubka qaata waxaan leeyahay saanada soo dhaweysta khayrku waxba kuma yeelay sharka u toogahay saanada soo dhaweyso si aan nacasnimo lagugu qaban laakiin ka waran colaad baa lagugu dul karinayaa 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 dabeedna marka lagugu dul kariyo kariyo adigoo iska fadhiya oo aan diyaar ba ahayn baa lagugu habsan karaa markaa diyaar garow oo saanada soo dhaweyso si aan lagu qabsan laakiin war habar jecro waryaan muuse idinku dagaal geli war wallaahi qarankii wuu fashilay
war waa ceebeeyey war laba bilood baa u hadhay war ninkaa waxa la waxaa weydiisan yaanay jirin hal qodob hal qodob keliya isku hortaaga waxaa tidhaha waddankan doorasho ka qabo kelmad kalea weydiisan walaalayaal yaanay jirin war walaalayaal hadal kale inooma furna war ninkaa baaqiga yar ee soo hadhay ha laga badbaadin waxaa lagu leeyahy 20 sano ee soo socda wixii ciidanka Soomaaliland lagu qalabayn lahaa saanad iyo ciidan iyo dhaqaale ilaahay wuxuu igu ogyahay wuxuu siistay 20 gaari oo madmadow oo min 500 oo kuna iyaboo siistay talo mise milyanaaba laygu yiri iyo 100 gaari oo daba socda waa noolaha sidaa u fikiraya aad iyo aad baan dii salaamaya waxba garan maayo bal haba jeclo indhaha aynu ku hayno uu ka dhex unkudayo uu ka dhex danaaniyayay indhaha uun igula hayo. Wasalaamu calaykum.